caldeere inuu geeriyoodaan ilaa hadda haynaa dhaawac culus soo gaaray. Dee hadduusan geeriyoona idaacadaha laga arki doonaa. Marka newsku ilaa wax newsku waa sax inta badan ilaa wax bedela oo beeniya laga helo mujaahidiinta dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda iyo ciidamada shicbiga oo kacdoonka oo deegaanada ka kacay baa ninkaas oo gacantooda ku dhaawacmay dadka dagaalka kacdoonka ee shicbiga soo u bilaawday dadka Al-Shabaab laga dilay oo askar ahaan 200 waa dhaafayaan dadka hoggaanka oo nin jabhad xukuma amba nin maaragtaa 100 qof xukuma ama 200 ama 500 dadka xukumana 13 nin waa ka badan yihiin jabka gaaray marka jab ay u malaynayeen ay ku tala galeen ma ahan jab aad u qaraar baa gaaray kuwa kalena maalmaha soo socda ayuu gaari doonaa hoggaamiyaal kale oo kuwadaah oo le'day oo midiyo weli soo gaarina waa jiraan oo saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda dadku ogaa doonaan waa taataliya marka dagaal uu dhaco waxaa jirta in ciidan la geeyay meesha hadda waxaa soo badanaya in miinooyin ay aasaan oo samar ahaantaana uu ku dhinta hadda taliyihii gobolka banaadir allaahu naxariiste farxaan marka maxaad ciidanka markay meel qabsadaan oo kale aad u sheegaysaa inay iska ilaaliyaan marka hore waa maadsan tahay wallaahi dee ciidamada waxaa laga rabaa taxadir cadow bay la dagaalamayaan oo aada u kharriban oo guryaha guba oo miinooyin aasaya oo maxaan ku idhaahdaa marka dee saraakiisha ciidamada ee dagaalka hogaaminaya waxaas waa u tababaran yihiin saan rajaynayo hadday shabaab meel ka baxaan meesha lagu ordo maaha meeshaas in la xiro hadday magaalo ka baxeen magaaladaasi meelaha muhiimka meena ku xiri karaan buundooyinka meenay ku xiri karaan meelaha kaleoo muhiimka ahoo wadooyinka waxaan maqlaya webigay furayaan wadooyinka muhiimka wadooyin yaray reebayaan wadooyinka ay reebeena miinooyin ku sameynayaan miinooyinka marka waxaa loo baahan yahay marka saraakiisha ciidamada qalabka sida oo iyo halgamayaasha shacbiga ah oo muwaadiniinta ka wakiila meelaha ay xureeyaan waxaa la rabaa meel markii la qabso in amnigeeda iyo difaaceeda la adkeeyo meel markii la xureeyana la baaro wadooyinka qaar ay ka guuraan wadooyinka layska hubiyo buundooyinka layska hubiyo waa dhagar badan yihiin dadka oo dad ay qaraxyo ku xiri karaan magaalada saraakiisha muhiimka ah meesha laga hubiyo oo miino baarka iyo waxyaabahaas la geliyo waxyaabahaas oo dhamo taxadira loo baahanya waxaan aaminsanaa saraakiisha ciidamada qalabka sidana waa u tababar yihiin arrimahaas dadka hadda ciidamada wadana waa taataliya tani markii madaxweynaha qaranka soomaaliyeed mudane xasan sheekh maxamuud la doortay waxa uu magacaabay taliye nabad sugadeed oo cusub mahad salaad oo ah nin aqoon wax bartay xilligan kacdoonka lagu jiro iyo marxaladan adag miisleedahay xasan sheekh waxa uu magacaabay qofkii ugu habboonaa hay-adda nabad sugidda inuu u magacaabo mana tahay qof ka guulgeyni kara waa mahadsan tahay waxaan isleeyahay ninkaas odaga ahoo saaxiibkeeda meesha loo magacaabo waa nimaan aqaano waa nin shaqayaqaan ah howlkar ah fahamna u leh xaaladda amniga maanta aan ku jirno iyo xaaladda siyaasadeed iyo duruufaha aan la jaan qaadayno madaxweynuhu waxaan isleeyahay aqoontiisa iyo qofka suu u yaqaano iyo xogogaalnimadiisu wax ku magacaabay anaguna waa aaminsanahay nin mudan inuu meeshaas yahay dee guulaana u rajaynaa waana in la garab galaa haddaan la garab gelin haddaan la garab gelin oo dadka soomaali aysan garab gelin oo dadka kaloo xirfadda le aysan garab gelin qofku meeshaas tagaahe imtixaan iyo duruufo adag ayuu ku shaqaynayaa marka dee in la garab galo oo hawshaa lagu garab galo waa loo baahan yahay isagana waajibaad culus baa saaran duruuftoo adag oo ku shaqaynayo waxaa la rabaa inuu fahamsan yahay dee wax loo malaynayo iyo dee asigaa rabaa inuu kasoo dhalo laakiin waxaan isleeyahay nin shaqa yaqaana aadna u fahansan wuxuu ka shaqaynayo dee maxaan ku idhaahdaa duruufta siyaasadeeda lagu shaqaynayana aada u garanaya shaqadaasna qaban kara inuu yahay aaminsanaha waa tahay haddii aan usoo laabanno maamulkii hore farmaajo fahad yaasiin iyo yaasiin frey waxaa maharto ku ah kiiskii alaa u naxariistee ikraan tahliil
adiga maxaa ka aaminsan tahay dhacdadaasi yaase ku tuhmaysaan? Ana waxaan is leeyahay inaan qof ku tuhmana ma u baahna, inaan wax ka aaminsanahana looma baahna. Waxaa loo baahan yahay kiisku garsoor saxa inuu helo. Haddii garsoor hore u galana racfaana laga qaadan karaa. Haddii garsoor iyo guddi saxoo garsoor iyo xeer ilaaliyaal iyo baarayaal loo baahan yahayna si saxa loo baaro, gabadhaas haddii cadowga dila al-shabaab dilana la caddeeyo, hadday gacan kaloo al-shabaab aan ahaynoo siyaasadeed ku baxdana la caddeeyo, haddii shakhsiyaad kaloo aan shabaabna ahayn wax kalena ahayn oo individual ay ku baxda la caddeeyo, kiis maxkamadeed weeye kiiskaas. Marka waxaan is leeyahay sida ugu habboon waa in halkaa lagu hayo go-aanada oo hadda jirana haddii aan racfaan laga qaato baaritaan sax la geliyo, baaritaan sax la geliyo. Saas baan aaminsanahay. Waa tahay waxaa dhowaan duqeyn lagu dilay Xasan Daayir aways wiilkiisa oo lagu magacaabi jiray Ibraahim. Siyaabo kala duwan ayaa looga hadalhayay baraha bulshada, miidiyaha. Marka waxa uu la dhintay Cabdulaahi Nadiir oo ahaa hogaamiyaha Al-Shabaab. Adiga maxaa kala socota arrintaasi oo aad is leedahay? Ninkaas hogaamiye Al-Shabaabka oo dilaaga ahaa oo dhintay oo Cabdulaahi Nadiir la yidhaahdo, waxaan is leeyahay wiilka a sheegayso inuu horta la geeriyooday, inuu la socday, hubinay u baahan tahay. De hadduu nin berii ah oo muwaadin ahoo meesha maraayay amba sida la sheegayo beeraley ahay, hadduu isagoo sidaas geeriyoodana Allah u naxariisto, hadduu cadowga la safnaa oo isagoo ninkaas dilaagaa la safan oo amba shaqo la jira oo shaqo kula jira, hadduu geeriyoodana dee Allah ka jaseeyo wuxuu ummadda u geysta. Marka waxaan is leeyahay labadaas unbay mid noqon kartaa. Dad badanaana Al-Shabaab iyo ugus ayagoo u shaqeynaya le-day oo dowladda gacanteeda iyo saaxiibada dowladda gacanteeda ku baxay, kuwaas uu ka mid yahay. Haddii dee muwaadin caadi uu ahaayo oo qabta la kulmana, Allah u naxariisto. Waa tahay hay-addii aad maamulaysay ee NISA markii xukunkii uu qabtay madaxweynihii hore Farmaajo waxay noqotay hay-ad magacii iyo sumcaddii ay lahayd si kale loo maamusho. Adiga fikirkaas ma qabtaa? Waxaan is leeyahay xaqiiqada jirta xogaalnimay u baahan tahay. Hay-addaas nabad sugidda waa hay-ad dalka u muhiima, waa hay-ad qaran, waa hay-ad loo baahan yahay dantii cadowga dibadda iyo cadowga gudaha iyo wixii xoga qaranka u qaabilsan. Istaraatiijiyadda dalka ee meesha u socdana inay madaxda kala shaqeysa ay tahay. Markastaba waxaa siyaasada ee qofka meesha la geynaa qof siyaasadda walaaqa hadduu yahay eedaheedaa badanahay, iyadoo qofka la eedeynayabaa hay-addii uu maadaama hay-addii uu madax u yahay bay hay-addii victim u noqonee. Qof professional oo shaqadiisa shaqada qaranka iyo shuruucda ku qoran qabanaya hadduu yahana eedaheeduna waa yaraanayaan, iyada iyo bulshaduna way isku xirmayaan.